سياسي قداد ير احمد محمد بوخ ايا كهل عشورتا حكومة الصومالي لان كسور كتور باهنت الدالكا وحن مالمان مغلي ورباهنت اي عشورتا لغو كردي مدنا مدحويني ورباهنت قرم قرن خوحة ويفتي مسا وحيا وفر بدل دل صحافة حروينا دل نما ما نقص إنك عم أنت صحافة أو بهر رئيس مالن وحنا نقارن عرضنا أنا الدنيا لا جا قصنا عدة كلي فرنت هذا فرنت أنا الدنيا لا جارسيسا ورباهنت ورباهنت هدي له وهاي وحكي كده كان تاي إن قارن خلوا حيو شيء كوا هامش كبر حي أول الدور إن قارن ما ذكر كاي مركون حلاه نما ذحويني أنت صحافة حرتها هلود ده إيش قديدا عشور تاسينا ما قاعد كريان وتد تبرعات وتد فلنتيرا وتد قرن كانوا كل شقيا هؤلاء بدن يدب بدن وكل جذام بكل شق ذا كلا وحوا كهلا دي بودا عدارة شذا وكيلا ذا يقول يا شد ديجان كيا ذلك مدحونا وحلا يسقى وقول يسقى وقول نعبان طنا لا مدحونا قرن مذكرين مركو مقل مدحونا وطبعا شرب يسقى مشرح كان ديتا وقرن يا انت شرب تبلاد جاي مدحونا هذا لقول تلمع ما يتحسر ديب تدوه كسامرت dad han la jira oo siyaasadda hungur ka hayo siyaasiin badan oo kugu gadaamanaya fikirkooda cabaran u baahan ba jira waa qaranka doorashooyin ka dhacay shaqo abuur bay madaxweynaha u yihiin doorashooyinka xilligeeda ku qabsoomaan bana madaxweynaha kuleena arinta muddo kordhinta Soomaaliland way daashatay beesha caalamka rayn beesha caalamkana hawl badan bay ku haysa markasta oo inuu muddo kordhinkeeno beesha caalamkuna dhabarkayno si jeedsa siyaasi ahmed kayse maruu ka hadlayay hanti dhowraha guud oo muddooyinka u dambeeyay baaris ku sameeyay dawladda hoose ee gabiley ayaa waxa uu yiri hanti dhowrkii qaranka ee loo soo diray xakamaynta hantida dadweynaha ee maatida ay dhibaataysan waxa mid xaaraan oo mid subhanallah ku ah halkii laga eegay inay wax ka qabtaan inay u xalaalay waxaad moodayeen shaqadii loo soo diray baal mareeno ay xalaalaynayaan hantidii ummada maalintii ilaa maanta arinta wax laga qabtay ma jiro waxaad moodaa gabiley halkay maraysa hantidii qaranka la baabinaya in la isugu faano maanta maxay baan soo iibsaday maanta maxay baan soo iibsaday waa mir subhanallah marka waxaan u maleynayaa in arintaasi arin qaldan ay madaxweynaha qaranka ayaa maalin walba meeshu ka hadlo wuxuu leeyahay waxaan la dagaalamaynaa musuqmaasuqa dalka ka jira mararka qaar waxaan israa madaxweynaha ma waxan ma wax kale loo gudbinayaa baan islaa waan isku ka qaban laaday madaxweynuhu arintaa ka hadlaya iyo musuqa maalin walba xarkaasi goosanaya waagu markuu bariyo wax cusub baad arkaysaa waa laba aan qarankan isku qabanayn xukuumaddii hore waxaa lagu haystay dad gaarad mara madaxweynuhu baa dad baa madax iskaga dubalala inuu indhaha ka qarsanayo ma arkayne marin habaabin baa jirtaan u leena madaxweyne dadkaaga iyo dalkaaga la tasho oo dadka ogow oo hoos u dhaadhac baan leena madaxweyne waan ognahay madaxweyne in ciyaal kugu xeereen waxaan maqlayaa habeen dhaweyn Mukhtar Nuux Ibrahim Telefishinka Caalamiga Aerial Gobolka Gabiley.